si socda hotel raice oo ku yaalla xayndaabka madaxtooyada soomaaliya kaasi oo xalay fiidnimadii soo bilowday ilaa iyo haddana weli lagasii maqlayarasaaswaxaynu ka hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo arimo waaweyn oo halkaasi xog xasaasi oo laga helay iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaguna ka hadlay arintaasi oo shaki weyn ee geliyey dagaalkaasi ama weerarkaasi htel rai oo ku yaalla xayndaabka madaxtooyada qaranka looga arimiyo ay wada shaqayn ka dhexayso hay-adaha dawladda iyo kooxda argixisada al-shabaab dhowaan ayay ahayd markii mahasalaad amar ka soo baxay lagu hakiyey shaqadii ama hoos loogu dhigay shaqadii booliiska soomaaliya ulahaa arintan haddaba shoki weyn ayay dhalisay siyaasiyiinta ka hadlay oo qaarkood ay u badan yihiinba kuwii xataa taageersanaa dowladda uu hogaanka u haye madaxweyne xasae maxamuud oo si adag u dhaliilay arrintan ayanu sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa waxaynu ka horeynaynaa dagaalka iyo halka weli marahayo إذا ما ذهلك عسكار لما يواه كوي ألف جروب أه لما بهاي إماراتكو قعدت كوه هاي لنا أمسيني هاي نيسنكو واسو حبك القبيل هاي هيار كاس إذا ما ذيل الله تواب راي صعدوا أحكيه نقصوا أفجر جري وقتي مدحينا فرماجو ماشاء الله ما أقول إيه أو استودج الإمارات كعربتها ومشار هوري دولتي من الحين عبد الله يفرماجنها شق هذا السلاح ay ku lahaayeen magaalada muqdishena albaabada la yskoogu dhuftay ayaa maanta waxaa laleeyahay howlgallada ayay ka samaynayaan oo waysoo afjarhayaan toban saac ayey ku qaadatay in ka badan welina waa sii socotaa sidoo kale waxaa xusid mudan weeraradii kale ee muqdisho ka dhacay dhawaanahan iniyaguna ciidamadani ay horey ugu guuldaraysteen haddaba ciidamadii loo tababaray siiba ciidamadii turkiga lagu soo tababaray ee sida khaaska loogu tababaray arrimahana ee khibradda u lahaa maxaa looga hortaagan yahay in ay howlgalkaasi fuliyaan oo ay soo afjaraan dhowr qof oo maleeshiyaada oo meesha iyagu galay hoteel dhexdiina ka dagaalamaya muddo ee hadda e xalay fiidkii dagaalkii soo bilaabay wakhtigan oo aan barnaamijka diyaarin hayna salaadii duhurna ay taagan tahayna weli uu sii socdo howlgalkaasi haddaynu ka horeyno faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaysa weerarka in ka badan toban saacadood qaatay oo xubno ka tirsan kooxda al-shabaab ay ku qaadeen dhismaha hoteelka fillar rays oo ku yaalla inta u dhaxaysa tiyaatarka qaranka iyo sidoo kale eegodka jilicow waa xarunta hay-adda nabadsugidda ee waxayna ku taallaa xayndaabka guud ee madaxtooyada qaranka looga arrimiyo weerarkan ayaa weli socda waxaana rasaas laga maqlayaa dhismaha hoteelka la weeraray oo ku yaala meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo kuna dhow xarunta villa soomaaliya ciidamada ammaanka ee dowladda oo isku dayayay in ay soo afjaraan weerarkan ayaa haatan howlgallo culus ka wada hoteelka villar rays oo ay gudaha ugu galeen xubno ka tirsan kooxda al-shabaab kadib laba qarax oo lagu dhuftay albaabka hore ee dhismaha oo ay degganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida wasiirdo iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya dowladda soomaaliya weli wax kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay weerarkan saacadaha badan qaatay ee ay sheegatay kooxda al-shabaab oo maalmihii u dembeeyey kordhiyey weerarada ay ka fulinayso gudaha caasimadda booliska ayaa shaaca ka qaaday in dad badani oo isugu jira rayid iyo mas-uuliyiin laga soo badbaadiyey weerarka villar rays dhinaca kale wararka ay tebinayso warbaahinta gudaha ee qaarkood ayaa sheegaya in wasiirka amniga ee soomaaliya axmed dodishi uu ka mid yahay dadka ku dhaawacmay weerarkan balse si rasmi looma xaqiijin karo arrintaasi iyadaa waausid mudan in aan si rasmiga cid hadda uga soo warbixin karta khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay iyo waxa gudaha hotelka ka socda aysan jirin balse laakiin wiii kusoo biira waaad kula socon doontaanbarnaamjyadeenakale adladaba aawadayaal waxaynu fiirinhaydnaa siyaasiyiinta ka falceliyey ay ka hadlaarintan sidaweynadwlada arg goday oog tilmaamay in gudaha xayndaabka madaxtooyada soomaaliya dad ku jiray ay kala shaqaynayaan kooxdan Eh, maadaama ay adag tahay in halkaasi ay dad rayida oo shacabi ay gaadhaan eh, ayna adag tahay in baawuur iyo askar hubaysan oo hub wataayi oo al-shabaabi inay si sahlaan halkaasi ay ku tagaan oo ay sii hal dhaafaan kontarolada iyo -in jigboontiyada inta ka sokaysa yaall waxaa adag qof rayida oo shacaba ooaa waxwawadanin inuu wadadaasi maro gudahaana dadka rayidka iyo dadka caadigatona looma ogolo ina alkaas maraan mas-uliinta maranawaaa lagu sameya baaritaano dheeraada marka ay adagtahay in akaa si sah ayk taaakoxi timatga er aark laga qorhegudaa xayntaabka illsomaalia iyada oo weli uu socdo howlgalka lagu soo afjarhayo weerarka tooska ah ee ay al-shabaab ay ku qaadeen hoteelka villar rays oo ku yaalla agagaarka madaxtooyada ayaa waxaa isasoo tarhaya shaki iyo su'aalo badan oo hareeyey weerarkaasi dad kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin ayaa ka fal celiyey weerarkan oo ku bilowday qaraxyo kadib ee uu xigay dagaal toos ah oo ay rag hubaysani ay gudaha u galeen hoteelkaasi copachi... ku yaalla xayndaabka filla soomaaliya iyo halka looga arrimiyo ee dalka soomaaliya walaa xoggan iyo tuhun badan ayaana ay ay laga muujiyey sida ay al-shabaab ay ugu suurto gashay qorshaynta weerarkan oo lagu galay dhismo ku yaalla meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo isla markaasna ay ku yaalaan bara kontarool oo lagala socdo dhaqdhaqaaqyada ee filla soomaaliya soo aadaya oo dhan siyaasiyiinta ka hadlay waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee maamulka hiir shabeelle cali cabdulaahi cosobleh waxuuna sheegay in waddada qaraxu uu ka dhacay iyo villa raysba aysan luku tegi karin shacabka islamarkaasna ay joogaan ciidamo tiro badan balse uu isagu qabo tuhun ah ee ku aadan inay jirto wada shaqayn hoose oo sahashay weerarkaasi tooska ah ee halkaasi laga fuliyey wadda kasta ee filla rays lagu tagi karo ciidamo ayaa fadhiya mana aha waddo ay shacabka u furan waa la soo daayey qaraxaasi yaase soo daayey ayuu hedelkiisa ku yidhi cali cabdulaahi cosoble sidoo kale waxaa isna ka hadlay weerarkan oo qaatay in ka badan toban saac welina halkiisii ka sii socda maxamed cabdulaahi maxamed tulux oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir kaasi oo sheegay in aysan sahlanayn in la galo hutel villa nrays maadaama uu ku yaallo xayndaabka madaxtooyada guud ee dalka soomaaliya looga arrimiyo wax sahlan ma ahan in gudaha madaxtooyada la galo iyadoo aan ognahay baraha laga galo sida loo hubiyo dadka galahaya waa la soo daayey qaraxaasi ee yaa soo daayey ayuu isaguna hadalkiisa ku yidhi waxaa kale oo intaasi uu sii raaciyey inay jirto ee shabakad gudaha oo wax ka abaabushay weerarkan wuxuuna dalbaday in la sameeyo baadhitaan madax bannaan waxaa muuqata in ay shabakad gudaha ka howlgasho ay jirto oo u baahan in e, si miyir qabta loo baado ayuu mar kale ku yidhi tulxow oo war ka soo saaray qoraal ah ويرك كسعودا هوتيل فيلا الرئيس أو كيا الله حين داب كا مدحتو يدا سوماليا كاستبا كوحدة الشباب ايا أذكر لسي كدب دورشدي مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود يا مقعابيستي هيدا نبسو جدا الله مقعابي نكو هذا يسن إنه كشقة يو أما ولا شقة يا كوحدة أرجح زدا الشباب أو يسوق وسوق اللي يقرح يدا حدنا وح حسيد مظن إن يسجل لفتي سو فيلا سوماليا فدي لنا مسيه هاي عدة

ee ayadana ee horay loo sii galay balse laakiin su-aalaha ee ka imanhaya waxay tahay cidda soo dhaafisa intaasi kontarool cidda soo dhaafisa baabuur qarax iyo wadda cida soo dhaafisa ciidan hubaysan ee hoteelka gudaha u soo gelisay xayndaabka madaxtooyada oo aan dadka rayidka ee shacabka ee soomaaliyeed e muwaadiniinta aan looba ogolayn in wadooyinka aada dhanacaasi iyo xayndaabka madaxtooyada soomaaliyaba ee in ay maraan هذا بق شاكي جالسي جري وانا شاكي هرائنا وسج جري هذا نصير لبتشبر <متحدث> مية هدي <متحدث> يدي سوماليه لو رحت قال له ما هي وتدك سوماليه وحلوها شعر هيدهلك سوماليه الله هرائن هيأيو عشبا بق لتشبيده حقيقة اليمن هيص هدي مدحتو يدي لفت هذه بق دجال كيا قرحيده لقد نحبابول هييو تضد ولدي كل حد جينا ايقاب كييجين قليه وسير هذا رجي مدحتي وسج الرئيسي عشبا بق نحفر ده هيدينا بسقدي ده ee dad al-shabaab la shaqeeya ay madax ka yihiin intaasi oo arimood wa kalo xusid mudan aritalayaab kale waay tahay godka jilc waa hay-adii nabadsugidsirdonaqarankasma villroyna wuu udhow yaaxarunti ugu weynd nissmaayk asmar hadi aysan ogeyn karin in weerarada madaxtooyada qaranka soomaaliya xaydaabkeedii lasoo dhexgelinayy maay ka shaqn waxa muqata mara in saga lafiis uu kala shaqaynayo soogelinta iyo abaabulkeeda dhinaca kale waxaa xusid mudan in ciidamadii ammaanka ee soomaaliya siiba booliiska soomaaliya oo ay ku jiraan qayb sigaarutbaransidagaartbabarane haramcad jernal farxaan qaroolna uu ahaa taliyahoodii balse laakiin mishink loo dhigay laaaminsan yaain ka haqeeyenraggaanu soo magacawnay aasjoginhoos loo dhigay shaqadii ay qaban hayeen oo la hoosgeye hay-ada nabad sugida taasina waxay muujinhaysaa in lala dagaalamayo dadkii ka hortagi lahaa arintaasi haddaba arrintani wixii kasoo biira ee ku saabsan iyo hadba khasaaraha rasmiga uu geystay weli lama caddayn karo tirada rasmiga iyo dhimashada rasmiga ee halkaasi kasoo gaadhay iyo waxyeelada soo gaadhay siyaasiyiinta halkaasi ku jira inkastoo booliiska soomaaliya ay sheegeen in wax laga soo badbaadiyey balse laakiin weli in dagaalkiiba halkiisii kasii socda waxaa kaloo dhinaca kale xusid mudan ciidamadii loogu talagalay wax saacad ka yar inay kusoo afjaraan howlgallada noocaasa looma ogolo inay soo afjaraan

arrimahaasi oo dhan waa arrima isoo wada tarahaya balse laakiin xaqiiqadu sida ay tahay iyo hadba xaaladu sida u jirto waxay ka soo bixi doontaa dib insha alla dib ayayna kasoo gudbin doonaa hadii ilaidmo intaasaan rabaa inaan daawada yaal kusoo gebagebeeyo adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirka saliimkanoareeb garta inta barnaamijka mid lamid o xiisal an kuma